asalaamu calaykum waraxmatullahi wa barakaatuhu alxamdulilah ilaahayaa ku mahadsan meeshaan nagu wada kulmiyey alxamdulilah tartankii degmada hodan ka soo socday gebagabadiisii iyo abaalmarintiisii ardaydii kusoo guuleysatay oo maanta guddoomiyiheenii abaalmarinayo aan marqaati ka ahaano ilaahayaa ku mahadsan huma guddoomiyaha degmada hodan sidai quruxubadan le ee wanaagsan ee ardayda uo noogu dhiirigeliyey maasha allahu hadiida qaali noogu guddoonsiiyeyna aad aan uga mahad celinayna inshaa allahu tacaala ilaahay haka abaalmariyo jizaha jizaha u qur-aanka ku sameeyey ilaahiy aakhiray adunyaba ha ku xifdiyo aan leenahay guddoomiyihina degmada hodan salaanka bacdi runtii waa ku faraxsanahay xaflatan aadka u qiimaha badana kasoo qeyb galo oo gudoomiyuhu naga casuumo waxaan leenahay guddoomiye adiga iyo maamulkaada waa mahadsantihiin runti waxaa ogtihiin degmooyinka hadda gobolka baraandir degmada kaliya ee dhismeyda berihii dambe waxay ahaayeen degmada hodan dad badan ayaa banaay ilaadegmada ltaytaliinta iyo qur-aanka iyo dhiirgelinta ot wawalboo laqatag qim badan qur-aaka kriiklgudoomi a adtay wada canaajoogtaclwlenay sida aad ugu xilantiiin degmadiina iyo maamulkiina waa ku mahadsantihiin runtii farxaday ii tahay maanta inaan xafladaan oo ah nooga duwan xafladihii hore oan qaban jirnay xafladdan waxay ku saabsan tahay waxaa jira degmada hodan in laga qabta tartan ay ka qeyb galeen dhammaan dugsiyada qur-aank kariimkaa ku yaalla degmada si ay usoo saaraan saddexda kaalimoodo lagu tartamaya oo ah soddonka jus labaatanka iyo tobanka guuleystayaashoodii ayaa ila jooga dareenkaygu runtii aadau ugu faraxsan yahay bishii shacbaan ayadoo lagu jiro diyaar garoogii bishii ramadaan inaan arko dhallinyaradaan wiilashaan wiilkaan dhallinyaradaa iyo gabdhahaan runtii quruxda badan adaabtaa qur-aankaas ku guuleys uga guuleystay dugsiyada ku yaalla degmada hodan farxada iita waana uga mahad celinaa ayaga iyo macalimiintii qur-aanka soo baraba waxaan leenahay asalamu calaykum marka bulshoa la raba in la toosiyo meesha ay ka tooseyso waa diinta ilaahay ku dhaqanka qur-aanka kariimka ah barashadiisa sunnadii nebiga mar walba dhiirigelinay noo tahay maxaa sababay sababtaa waxaan la diriirnay annaga intaan degmada maamulkaan aan joognay waxyaalihii xumaanta ahaa aan aad ula diriirnay waxaan kubcinnay inaan wanaajino dugsiyada iyo masaajidda iyo goobaha kale wacygelinta inay noolaadaan waad ogtihiin degmadan waxaa lala soo maray meelihii daroogada bannaanka lagu cabaayay iskuulladii jaamacadaha la weerarayey niman daroogo cabsan dabakaayooyin iyo dukaamo ku yaala dhammaantood gacantaan marinay waana jijebinay